qabti wanaagsan oo waxaan meel ka soo aad dunida ka joogtaan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan waan idin soo dhoweynaynaa waxaanu idin leenahay marka u horeysa ramadaan mubaarak meel ka soo joogtaan bishaan ilaahay subxaana watacaala faa'iidadeeda oo dhan kuwa ka ilaahay hana siiyo allah subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa kalena bardan oo salaamana ugu gaarsiiyo dadkeenna iyo dalkeenna oo nabad ah ilaahay hana tuso iyo khilaafka iyo isqabqabsiga oo soo gabagaboobay caawa daawadayaal waxaanu idiin haynaa madaxweyne qoor qoor ayaa waxa uu tegey iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada baydhabo janaay ayuu tegey safarkiisaas ayaa waxaa loo arkaa siyaabo kala duwan loo arkaa waxaynu ku ognahay ayaanu idin la socodsiinaa safarka qoor qoor waxa uu sheegay dad la socday safarkiisa ku weeliya ay ii sheegeen oo goobta uu haatan ku sugan yahay oo baydhabo ah in uu ka nabadoon ka dhiganay ka dhigayo uu nabadoon ka noqonayo iskhilaafka koonfur galbeed iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka sidii loo soo afjari lahaa khudbadiisii koobnayd ee dhawaan galabta uu jeeshay ayaan idiin soo dayn doonaa dhanka kalena beesha uu ka dhashay fahad yaasiin ayaa iyaguna galabta fiidkii waxaygalabta casar gaabkii waxay soo saareen war-murtiyeed ay leeyihiin kursigaas waa la siyaasadeeyey beeshaanu ma haysato arrintaas ayaa si toosa waxay ugaga hor imaanaysaa warqadii ay soo saareen guddiga fiid heer federaal ee doorashooyinka maalmihii lasoo dhaafay halkaanu ka akhrinay oo ay ku qornayd in ay beeshu kasoo dacwootay iyo shaqsi musharaxa waxay leeyihiin beeshaanu haba yaraatee waxaas waxba kama jiraan haddaba dadkiini aan arkin waxaan jeclahay marka hore inaad idin daarno bal waxa ay yidhaahdeen malaaqyadaas ama beesha uu ka dhashay fahad yaasiin qoyskiisa qaar ka mid a hadallada ay yidhaahdeen baan idin daarinaa dabadeedna khadka taleefonka idiin furinaa qoorqoor iyo waxaan u gudbaynaa baydhabo janaay kaala iska arag waa mahadsantihiin meel kasoo joogtaan soo dhawaada waa kuwan odayaashii oo hadlaya iyo siyaasadeynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah kirsigiisuna yahay hob 86 deegaan doorashadiisuna tahay beledweyne odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka ganacsatada beesha reero xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan kow kursiga hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii sebteembar halkaasaan idiin joojiyo guddiga doorashooyinka fiid waxay yidhaahdeen arrintu sidaas ma ahan qoraalkoodii dib baa ugu noqon kartaan aan dhegaysano yaas barnaamijku waa life toos baa hadaawad ugu jirnaa soo dhawaada saaxiib lagu soo doortay magaalada beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada seat ee hirshabeelle fiit ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano mas-uuliyiin wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60 waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda waxaana ku soo baxay fahad yaasiin xaaji daahir waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matalo dhaqanka kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha 16-kii iyo xildhibaanadii hirshabeelle ee beesha ku matalo dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan taageeraynaa war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha hirshabeelle 2-dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay soona maray habraacyadii lagu heshiiyey mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharixiintii ku tartamay kursigan waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada fiit inay ka daayaan siyaasadeynta mata beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka waxaan beesha caalamka ummadda soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadeynhayaan kursigan gaar ahaan kursiga hob 86 taas oo in badan guuldaraysatay iyadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan
matalada beesha siyaasadeynta iyo ku hadgudubka gabagabadii beesha kursiga leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guuleystay kursiga ee fahad yaasiin xaaji daahir waxayna alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen waa mahadsan Hey, business owners, how do you talk like Tony, specifically? Karala hada. Daudiyal wa maqlisan, wa odayashi baasha faadiya sinu kardashay, waha ilayihin kursigas anagu mahaysano, da'uka maana sugud binin, baluhan skuwa faqsanay, in u faadiya sinyi hay xildabanka baashan. Ayya hadal kodi weyan. Fiidna waha itiri kursigan baashi ayyakaso da'uotay, ya malaqiyadi ayyakaso da'uotay, sidaas awgad iya shaksi latar tamayi, sida awgeedna kursigaas dib ayaa loogu noqonayaa labadaan hadalo isma qaban karaan aan matimir lafba ku jirta arintu xagee ayay ka qaloocan tahay smash ay ka qaloocan tahay idinka daawadayaasha ayaa leen karaba labadoodu inaysan waafaqsanayn ayaa muuqata aan soo dhawaada meel ka soo dunida ka joogtaan rabadaan kariim ayaa in leenahay maxamed soo dhawow xasan soo dhawow aan ayaan soo dhawow aan akhi maxamed soo dhawow iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya qaybta dhexna waxaan u tegi doonaa qoor-qoor sababta uu u tegay baladweyne waxaan maqlaynay galabta dad leh qoor-qoor waxa u tegay Baydhabo wuxuu u tegay baladweyne maana Baydhabo wuxuu tegay inuu maaragtay kursiga Fahad Yaasiin uu ka soo maslaxayay waxaan ognahay kursiga Fahad Yaasiin Baydhabo ma yaalla wuxuu yaalaa Hirshabeelle ayuu yaalaa Hirshabeelle ayaa lagu doortay haddii diyaaradii qoor-qoor oo raacay galabta in lagu qaaday ma ogin laakiin hadii kala kursiga meesha laga doortay waa Hirshabeelle weeyaan waa hagaag daawadayaal soo dhawaada meel ka soo dunida ka joogtaan khadka taleefannada waa idiin furan yahay hadii ilaahay yiraahdo see u aragtaan beesha siday u hadashay waxaana xusuusinaga xaaladda dalkeennu meesha ay marayso maanta halis inay tahay waxaanu maraynaa heerkii ugu dambeysay ee labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya ay salaanta inay iska qaadaan xataa ay adag tahay aan la wada hadlin laba kaam lagu kala jiro dadweynaha Soomaaliyeedna saddex ayay u kala baxeen qaybu waxa weeye waxay la jirtaa madaxtooyada oo waa nabad iyo nolol baa la yiraahdaa qaybta kalena waxay la jirtaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayay la jirtaa qaybna waxa weeye meel dhexe ayay joogaano dhagaha ayay faraha kula jiraan waa la yaaban yihiin waxay isleeyihiin what is going on maxay idinka dhex guuxay saaxiibayaal khadka taleefanada ayaan u gudbinaa qodobka koowaad waxaanu eegaynaa meeshaanu siday u hadashay iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashada mana ahan beeshii horeysaan oo hadasha xalay waxaan aragnay beel kale ayadoo laftigeedu leh kursi waa laga maqan kursi waa naga maqan waanu doonaynaa khadka taleefka ee nin furaynaa hadii la yiraahdo qofka horeeya halow assalaamu calaykum calaykum assalaam waa kuma xaggee joogtaa waxaan joogaa magaalada muqdisho cabdixafiid barnaamijkaaga daawanayay aadan usoo dhaweynaa sharaf iyo karaamo ii tahay saaxiibina muqdisho soo wacay saacadan xagee ka joogtaa muqdisho waxaan ku joogaa degmada wadajir aad iyo aad si fiican loo yaqaana meesha soolowo waa dhowa dhowa cadda caafid waan dhegeysanayay barnaamijkaaga waa aad baa looga xun yahay in kuraasta hadda oo kursigan reerka iskala ay sheegeen oo maamulkii laga soo doorta ay xaqiijiyeen inaysan abraaci saacad oo maray guddiga khilaafaadkiisan haysan marka arrin siyaasadeed loo haysto waa cid kasta waa og tahay soomaaliya oo dhan ilaahay inuu maaragtay waddankani hore si ugu socdo in wixii siyaasadan laga saaro ilaahay bil rabadaan lagu jiraayo dadka maaragtay si waddanka hore ugu socdo in laga daayo ciddii iskaleedna loo fasaxo kursiga ahay waa gartay aad iyo aad oo maasanta walaalkii adoo jooga degmada wada jir saacaddan aan la hadlaysid guuleyso ramadaan kariim baan ku leeyahay soo ducee dalkii dadkaba aamiin aamiin oo duceynina insha allah ilaahay inuu dhibaato ka saaro aamiin walaal aad oo maasantahay thank you aya ninkaas wuxuu naga soo wacay wada jir ayuu naga soo wacay adigu xaggee naga soo wacaysaa soo dhawow halow halow waa kuma waa mahadcaliyina la yidhaah mahad xaggee joogtaa Norway Norway baa joogtaa saaxiib waad aragtay arrinta beesha Fahad Yaasiin say u hadleen ururkii guddigii doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal way ku khilaafeen waxayna leeyihiin annaga xildhibaankeenu waa Fahad Yaasiin kursigana beel baa iskale see u aragtaa adug
iyo arrinkaas waa arrin iska cad waana iska caddahay waa loo jeedaa marka aniga kursigan waa la siyaasadeeyey ruuxan waa la siyaasadeeyey waxaana ku dareen in la siyaasadeeyey doorashadii dalka ku dhacdo kana waxay ahayd ummadda soomaalida labada dareesan yihiin saala aniga maxaa kuraastan maxaa shan kuraas iyo laba kuraas iyo saddex kuraas iyo maamul goboleed qaas ah wax ku koobay dee waa loo jeeda ummadda soomaalida waxa meesha ka socda qof walba waa arkaysa marka arrinkan anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu iyo ku ceeboobeen arrinkan arrinkan waa arrin ceebeed manahan dad gooniya in la faquuqo oo maaragtay la bar tilmaameedsado odayaashii maanta hadlay waa odayaashii waxgaradka ahay iyo dadka cuqaasha ahay iyo ciddii kursigan ehelka u ahayd waa caddeeyeen hadalkooda maadaama ay caddeeyeen awal horan umaanaan arag cid kasoo horjeeda oo fahad yaasiin kursi ku haysato maaragtay qolo kalo ku haysata maynu arag laakiin fiid laakiin waxay yidhahdeen qoraalkoodii laba habeen qoraalka aanu soo gelinay waxay yidhahdeen beesha cabasho ayaa ka timid shaqsi fahad yaasiin la tartamayana waxa uu cabasho soo gudbiyey sidaa awgeed baa loo joojiyey adigu arrintaas ma arkin miya gudigana waa fashilmay laba u kala go'ay isagaa warqado kala duwan xataa soo saaray oo gruubna xagga u go'ay gruubna xagga u go'ay madaxweyne lafta garanshara waa dhegaysanaysay hadalkiisii maamul goboleedii qaara iyo ra-iisul wasaarihii unbaa ku xamalanay uu yiri baalka la yihahdo maaragtay kuraas guddigii marka dee waxaan waa loo jeeda marka dee ma aha waxa doorasho meel aqriya maysa dalkana soomaali bixin u baahan yahay meel halis uu dalku maraya ma aha inuu mas-uulkii dhamaa iyo inuu iska daba wareejiyo in la fasaxo dalka doorasho u dareenaan ku talinaya anigu insha allah oday soomaaliyeed waa mahadsan tahay norway jooga aad aa umahadsan tahay daawadayaal khadadka telefonada ayay thank you waa mahadsan tahay daawadayaal waa idin soo dhoweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan ra'yigiinu waa noo muhiim la-aantiina abaar weyn laynka kaleo ku xigaan u gudbaynaa hallo walaal koro hadal soo dhawo magaca xaggee joogtaa magaaga abuqad abdisaaq weye waxaan joogaa magaalada gaalkacyo codkaaga aad buu igu gaaban yahay saaxiib koro hadal cabdirasaaq gaalkacyo joogo cabdulqaadi cabdirasaaq gaalkacyo jooga ku soco aad ba umaadsan tahay waan soo dhoweynayaa dhammaan barnaamijkan aad baan soo dhoweynayaa haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan arrinta kuraastaas la xanabay iyo arrinta maxaan ku ihahdaa fahad yaasiin iyo kuraasta xukuumadda soomaaliya xanibtay aad bay anaga noola fulximaatay shacabka soomaaliya haddaan nahay la yaabanay nagu noqotay iyadoo doorashooyin kala duwan oo aan waxay siday u dhaceen xitaa aan wax waadaxa oo ummadda soomaaliyeed ka farxiya aysan ahayn in cid gaara si gaara loo taargareeyo oo cid gaara maxaan ku irahdaa la beegsado iyadoo xitaa sharci la waafajinayn oo qawaaniin gaara iyo sharci gaara oo ka degan aysan jirin in kuraas gaara lagu oo haddana markii lagu dhigay oo dadkii ay wada hadleen oo siyaasiyiintii caanka ay ka hadleen oo maxaan ku yidhahdaa aqoon-yahanadii iyo madaxdii maamul goboleedyada ee deegaanadii qaarkood ay ka hadleen in shaksi keliya uu yidhaahdaanaa ku dhigan aniguna waxaan sharci aan garanayn magu dhiganahay aad bay arrintaas noola fulxantay way aad baa umahadsantahay aad baa umahadsantahay saaxiib waa ku mahadcelinaya labaatan jir gaalkacyo jooga aad aa umahadsan tahay thank you very much khad kaleo ku xigaan gudbaynaa daawadayaal weli waxaa noo soo socda ujeedada qoorqoor u tegay magaalada baydhabo calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu iyo video aanu ka hayno soo dhawo walaal waa kuma walaal waa cabdishaafi kaasoo wacaya kambala aadaan kuusoo dhaweynaa cabdishaafi waa la socotaa odayaasha fahad yaasiin maanta waxay soo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin anaga ninkaasaa noo musharax xildhibaan noo ah walaalow waxa weeye warda forbu ku yaalaa baa la yidhi maanta odayadii qofkii ugu yaraa uu lixdan jirka ahaa konton jirkaa kulli uu guudku wada caddaa oo meesha soo istaagay oo yi war kursiga annaga beesha iyada aanu iska leenahay waxa weeye ninkaa laguma haysto isagaana ku soo baxay waxa weeyeen tan dee xitaa siyaasadayn baa dadka qaar ku matalayaan anu wax ka duwan baan ku matalayaa anu waxaan leeyahay kan dulmi waayo dulmi cad weeyaan way waxa weeyaan siyaasadayntan waa ka tagtay siyaasadda
وحويه واو وحيا وا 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 kind of game لعياره لكن تن وظلم عدويا إن وحنا رن لها واحد ذكى إن يرى هذا الدستور يشرعي يوحنا يو إلا يستلميان وكسر جنا وحويا هكا هلان أو بنان كهي مادن أو هل يرى هذا وروحويا وكرسيان هلا قال له هذا وياه والله أدبوا ما سنتاي أدبوا ما سنتاي سوق بقى وقت بدل ما كسي تبدل ما كيو كجرو رن هلا أوكي inta san ku soo gabagabeenaya walaal waxa weeyaan dadkan waa inay isla tartamaan waxa weeye hebel iga reeb lama tartami karo baan aanu ku fahmi sheekada aad u mahadsantahay thank you kambalu jooga raayigiisa ayuu dhiibanayay adiga raayiga ka dhex guuxay waa maxay hello waxa dadka qaar kood internet koodu ma fiicna waa ka gudbinaa haddii ilaahay ilaado waa mahadsantihiin meel kusoo dunida ka joogtaan waxaan soo dayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo madaxweyne qoorqoor iyo hadalkiisii waa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga iyo daawashadiina barnaamijyadan meel kusoo dunida joogtaan waa idiin mahadcelinaya halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waa kuma ninkaa xaggeesi joogta waxaan joogaa istanbul istanbul baa joogtaa istanbul brit somali tv se looga daawadaa wax waran maka haysta aad baan ula soconaa tv-ga adiga iyo injineerka iyo dhammaan daawadayaashaada waa ina salaamaynaa aad baan kugu mahadcelinaa magacaagii meeshaa joogtay magacaagii sheeg magacayga mustafa la yidhaahdaa mustaf ku soco waa la socotaa waxaan qodobka laba qodob baa caawa falanqaynaynaa bulshada soomaaliyeedna la qaybsanaynaa qodobka koowaad waxa weeye beesha FAHAD YAASIIN ka dhashay oo hadlay qaar ka mid a odayaal soomaaliyeed oo yidhi annaga ninkaasaa noo xildhibaana iyo qodobka kale oo ku xigo noo soo socda haatanba qoorqoor oo ka degay magaalada Baydhabo soo dhowo qodob koobaad baan markaa falanqaynaynaa abtaa waa maadsan tahay adiga iyo daawadayaashaa waana salaamayaa runtii waxa weeye dee doorashadii soomaali meeshay maraysay iyo nidaamkeeda iyo dhammaan waa ka dheregsanahay marka odayaasha maanta waa daawaday madaxweyne qoorqoor waan arkay odayaasha maxaa kaaga baxay qoorqoor ayuu dambeeya runtii wallaahi horta bulshada soomaaliyeed ba marka horeba way arkaysay kursigan kursiga siyaasadeyn waha oo aan cidi ku haysan oo aan buuq ka imaan oo doorashadiisu soomaali waa wada daawanaysa waa aniga fikirkayga iyo aragtidayda marka doorashaduna doorasho dadban bay ahayd wixii boosaasa ka dhacay wayn arkaynay anu reer boosaan ahay khaasatan lix iyo toban kursi boqol ergeyna dooratay oo hal sac gudahood lagu qabay waay waan anagu fikri ahaynaa wixii xabar ka dhacay baynu arkaynay oo dadkii degaanka dadkii degaanka oo ay soo doorteen oo aan cidi ku haysan oo doorashaysi la daawanayay marka in la siyaasadeeyey oo de xoogaa haddana siyaasi oo de meelo kale ka socda inay ahaayeen de bulshada soomaaliyeed wa wada arkaysay waayay oday soomaaliyeed oo reboosaasa waa mahadsanta odayaashiina odayaashiina maanta waan arkaynay dee odayaashii way caddeeyeen mowqifkooday caddeeyeen marka dee waxa wanaagsanaan lahayd xoogaha siyaasadda in laga saaro wuxu waa doorasho dadban oo baasha la socosiya aad u qurux badnaan lahayd waa mahadsantahay marka aad aa u mahadsantahay nadar thank you waa hagaag ismaaciil soduwo from columbus ohio soduwo soduwo weynaya adiga dadka kaloo dhan oo khad ku jira qof kale aanu fursad siino intaana qoorqoor iyo u gudbino Baydhabo halo calaykum asalaam waa kuma asalaamu calaykum calaykum asalaam waxmatullah waa kuma ninkaas waa cali oo faransiiska jooga brother alxamdulilah aadan ku soo weyna aad iyo aadan ula socdaa barnaamijkaaga boqolkiiba boqol maa insha allah wax wanaagsanna waaye allah kuxusay waxaan isleeyahay otodin yahow bil ramadaana la joogaa ot waxaa fiican xumaatada iyo wax walba oo xun in sheeg laga dhiidhiyo oo laga soo horjeesto waay intaas aana qaarka anaguna ugu wada jiraa maanta doorashadan soomaaliya ka dhaceyso waxaan aragnaa inay tabax aad iyo aad u la yaab u ah oo lagu doo dimbi iyo xumaan iyo munkar intaba iskugu darsaday xaqana wuxuu uu yahay haddii waxaa ladhahay maska madaxa haddiisan laga dilin mar walbo ay sheeg dhibkiisa buu badan yahay iyo xumaatadiisa marka aniga ahaan waxa aan qabaa kursiga FAHAD in si fiican loogugu dhego meeshana laga saaro si markaasi
أوسم أصو جرين دباتوين كهاد ودن كأنت سنة على صور نافذن كوسام مريو دارشدن صدق ودع على قابدرة ده أبهد يهود بوا وأسيرة أو أبوك مسؤول كيحي ما دام مدح بيوصل يسوق مدحها مرك وح وحنا تا مرك إن كات الله بجور ببا حتى هادو سن نظيف صوب حوته الله ما دام ويان جنبيلا ودن كوركعي ليه ما أنا قبل دليل لك وحنا ضايع ودن كودت كوركعي وحنا كم جاء الدورة صدق يقاب ترى ودن صعد ونوس يهجاميا واي أنا ما سنت علي from Francisco كم أدعنا ولا الله كرامي and ورأي قاعدوا يسولوا لنا ما تنت الله بارك الله عليك وحاجات كسوة علي أو جوجا فرانسيسكا and طبعاً خلاص تلفونه كل يوم يديه فرني داود يرو يسولو وين عدانا هاي بعض البريت سومالي تي في رأيين ونومهم ملك سواء دوني ذكر جوك تامبا وانو يسولو وين هذي لهي لهذا خلاص كلام كود بنا تلفون كعدي عليه هذا هلا وهاب كام مغلس صاحب كرو هذا وهذا نكاس عزك هذا يو قابنا ددوينهم ما مخليان هذي ددوينهم كم مخلينين وحوي وأتكلم أساساً شو مخلنا مركب فلان عزكين كرو هذا سيان شو هذا مخلنا هذي لا إله ذو وأنا ما هتنتي ملك سعودي ذيك جوكتان حنقول بينا خد كرو كعيق هلا السلام عليكم السلام تعال سلو قول الوردو عبد الحسن الوردو هاي مقعي هو سلمان عبد الشامع وياي سلمى وصلوا هنا حكيت جوك تعاو والله كثر مكان جوك وهذا كثر مكان جوك تاع فيد واحد صار صارين إن كرسي فهد ياسين هكذا الجريء بيشي صعب شكل تمت إيه ولي بقى شخص لا ترتمي بيشي بقى قلبت هذا الشيء واحد تري كرسي جالس وأنا هو روح أبغى شيء كمان كيرنين ما بيش أكره هذا الشيء مش إنه عم يكرر أنت شلو عبد الحفظ أعطى الله صعدة أحرمها صعدة أعطى عبيد هو حي عشان ما أنت وردي يستي وربحين تعيشوا صارين يوم أرضي سي واحد لين أدن مقرد. واي. أرتا كرسي فهد ياسين أرتا أفرت كرسي صدر كرسي كونفوك البلد يكرسي فهد ياسين إلا حيري. وحيل إنش وبعده هنا يتهاي كرسي فهد ياسين أي سرحين. طياش هذا الكود ما حكى عقب حيك سلو ما دام عذاب تلي طياش هذا الكود حيقب حي طياش هذا الكود حيقب حي عبد عبد وابس كعده هاي بع هير هير كاس كورس كاس كله ويسكور عسين إن فهد متلو ومارت أي دورتين واحد عوض أي كود بيان نا مموقع طور يالتي مرت لقى حلو لكن وعند صديد أو يعني واس كعطاء تصير صحراء ما كانوا هذا الغد وين بناي سياسي بنا ويانا نفهمنا إنه وأرس هذا أو كصعطاء يعني عفيس كرئيس وزراء هل مكمل طلع هذا؟ واي إنه كنت جالس سجارة لوري لكن واحد كله واس كبر قرص كنت بقى قرص طي ما هو غير با هيستي وكنت عود بالك بيجي وعز وبر قرص مقطع أتبع قوم على ولا روا ما تنسى أيوة لا لا تلفون هذا يقبض أنا كلي يدرك هذا وهذاك داود يلا بتصل في مرة قبلنا دبنا نحن قد بيجونا مقارنة بين بجناي يا أحمد قرقر أو أسوه هالك جوجا وجدلو تجي وحيسالك كويسو أيه نو كان جونا هدي الله الرحمن كير هذا ولقى عن خوف مرة كورة فرصة سي هلاو هلاو عبد الحافظ وياك سلامي عبد القادر أحمد ورسام في لان هيلسنكي اللي بحاول كسره هنا كسره وحال يابله ولا لو متقانا بيلتن أو سو تاغن أو لحل ديبان كهني واد دوران اي مران كمتاغنو إن مدي سوماليا دو داليو ووح آد نصيب دروة وحان رجينا يا كلي ويدنجي سندونا برامش كاني ودن كهراه لوو دورا شدنا على قبطو والسلام عليكم ورحمة الله عاد حافظوا وسلام وره رفي لنعاوة أبتر سيدان حكوير حضا الير يحاول بضن حال دقيقو كير مكسوكو وعيونا آدي آدمان كوما دعيني يا صاحب قفك الآن فرصة سينا هجيلا إلى هذا الدوادان نخور غور بانو قد بينا هي بايدة بجناي فردي يكوي ليش بايدة بذولي عمام غشين سولو هذا هل هلو؟ وانو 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 هلو سوالك البيض سوالك البيض جيجي سوالك البيض روكيني هو يوين سلاك البيض مانكا كوي هو يوين ابيع سوالك البيض نفطه كوبي
وياي كوسع صاحب ونيو الله صلاة مره كودي وياي وحنا من السنة كفكر هان إن كرسي فهد ياسين إلا لو هايستو هاونا سياسة دين لو هايستو كسي وسارو كوكي هاي سيدا كرسي صدحة كرسي الله هايستو قلنا وكرسي أسوى أيك لو قبنا هاي مهمية دو أيك همها مرك واي وكا هذا هو ما أتسنت هذا الجوغ الجيجيجي سومالي قلب هذا وكوم هذا علي الرأي يا قولي ساحب وحقاك داوضي يلوح نوقود بينا حاتن قرقور يلوقود بينا هجيلة هاي لهذا حنا جعلنا نسودينا برمرك هورا قلبت مرك وهالك هتجي محيرة خلاص التلفون ده ولو يدين فرين قرقر هذا الكيسات بو كابنا دقيقة وحكي دقيقة دي بروي على سودينا داو شو واحد دول ده كفر قلبت هل ده أنا ذا هي سنة هذا قرنك وسيرة ذا هي هل ده أنا ذا دول ده كفر قلبت دمان أنت كسو قيب قشي ما سودا فرديقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدنا مدح وينة هذيقا إيا دولدة قل مدوك إيا شعب وينة هركو فرق البيض وحان لانا مركو رأي رفضان كريم مدنا مدح وينة آدي ياد بان كيمة علنينا سودا وينتا قيمة بدن أتك أديرهن ولا لماذا إيو كل سنة الجار كهاي كشرته كم وقته وأكون نمت وأكسو ترجلني وأنا كسو عني أت ياد بنا مرة بعد مسد حد يكون مهلنينا أنت أسكتي بدل ما دحوينا يدمان قيمة كل دوينا دلوقتي كفر البلد الشعب ك شعب وينا كفر البلد وجدا سفر كانوا وحي اهيد انان اذن لو داقنو حالكي دا اي حلوشي دا اذن كلا قيب قادنو كا قيب قلنو تباشادي كوفر قلبيت كا قبتي ارميك الدورشوين كا اهير كا قبن قبد عمري وحقاك داوضيال وحنو مالينا انا سيفي عنو لقيستين قرقورة يوها رأيي سي وكهد لي مركو قلبت تيجي مقالدة بايدابو جناي ايو تيجي een inuu ka garnaqo een google ka dhigo ka een xal laga gaaro isqabqabsiga iyo khilaafka een soo kala dhaxgalay een gudiga iyo maamul goboleedka koonfur galbeed sida xal loo heli lahaa een dabcan een qorqor group baa la socday een odayaal ah halkaas ay caawu joogan ku yeenayaan jiil ay ilaado haatan waxa ay warkii ugu soo gaaraya intaana barnaamijka soo gurinin in jil baal la isku dhigay oo la isku gurayo sidii xal loo heli lahaa waa la garnoqsanayaa aan wada hadalno aan wada fariisano baan heshiino mushkilad waxay ka dhacday marka qori la qaato ee hub la qaato ee la isbaabiyo haday halaymi dawladdu ay garwadeen ka tahay iyo haday halaymi shacabku garwadeen ka yahay waxaas waa in la joojiyo weeyo hal wada hadlo dalkeenay dadkeenu dagaal uma baahna daahir madaxi waa ku soo dhoweynaya afar muqdisho ninka westland ee ninka iskale ee south london waa ku soo dhoweynaya saaxib qadka telefoonka ugu gudbayna qorqor bay ka shidan tahay Hello, salaam alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdulhafid wa salaam ya adiga iyo dhageystayaashaada. Adna ku soo dhawayna walaal codka inaad ku qaadan yar jacal aan lahaado mahadsan. Walaal waad may maqlay saada. Waad aan taas sidii hore magacaaga iyo meesha joogto walaal. Magacayga Fadima la yiraahdo waxaan joogaa Birmingham baan kala soo hadlayaa. Ku soo. markaan soo gudbo kursiga kan waxa weeye kursigan sida dadka horeba ay sheegeen anagu dulan hadaana ayay umada Soomaaliyeed yadu aragtaa waxaana wanaagsanaan lahayd inay naga xishoodaan oo ma taqaana doorashada umada weyn waanu ka daalay isqabqabsi in maaragtay doorashada say u dhacdo umadu maskaxiyan ay u hagaagto in maaragtay hore loo socdo haddii wax qaldan yihiin in wax la socdo waa wax loo baahan yahay laakiin meesha for example annagu aan ka soo jeedno oo Puntland oo kale wixii ka dhacay annagu oo annaga hadda aniga beesha aan ka soo jeedo dadkii u tartamayay dadkii la rabay inay tartamaan albaabada laga xidhay qof aan ogeyn meel uu ka yimidna of which yana kala soo fariisiyay qofkii la yiri qof la doortay
لاتن تنسيي النقي وقيلنا إن أشرا مرة بينا وقت بضن تاك بضن القفل قفل على وقت قابنسيه محاب بدلان كده عيط كعبني سادو وها كده عدورة شو وين أنسي صح أين أود إن أو قفل باب قفل صادر تلا قصو صاري يدو تاسد عدي وحبل لقى قبن إن دد سي أن دعوت قبنين أن كواستو دي لقدقو هداي قدقو وحصحيان إدي ريا مجرو لكن دد كي عدي intii qeylinaysay laga aamusay oo wixii ka dhacay ee Puntland wixii ka dhacay Jubaland wixii ka yani intaas ayadoo waxba laga qaban in kursi aan qeylaba ka jirin lagu dhago taasii waxa weeye dib u dhac ee xanalo qabta doorashada waqtigan ayaan la ka dhawaa waamaasanta walaal aad u maadsantahay waqti badan ku sii aad u maadsantahay thank you dawladda su'aashu waxay tahay in madaxweynaha maamul goboleedka galmudug wuxuu joogaa koonfur galbeed caawa suurtagal ma tahay meeshaas in wada hadalkaas uu ka soo baxo wax mira dhaleen ah dabadeedna dib u xamar ugu soo noqdo rayisul wasaarihi iyo gudigii uu la fariisto halka xal lagu gaaro axmed qorqor uu halka ku noqdo nabadoon xalna laga gaaro arinta horeyna loo socdo arinta suurtagal ma tahay soomaalidu wada hadal wax ku dhameysan karta mise waxa weeye isqabqabsi ayay wax walba ku dhamaanayaan qadka taleefanka ayaynu u gudbinaa hadii ilaahay yiraahdo qof kale ku xigaalo السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وسلامي. كوسع سودو حكي جوكا. ما قعي وعمر وعن جوا ودك نوروي. واي. ما يروي إن رأيي كذي بيزو شركة هاد بيدو لينفدي جيج أما قرقر يوفتشي أو ما أعرف بيدو صدارين قلبت. واي. رنتي دولة كونفر قلبت. كله وعوي موقف شيء أسبوع عادية وإحساس إن بذم معها حدي حقيقة يودع عدني ما يوكو إتو لفت قرين يعيش كذي قرقر يو بفتشي واي لفت قرين يو معمول ككونفور قلبت يو حلوانة بعيدة بروجان دمانتيو خذب كميل إنك حيرنا أم إنتاجنا ما يواعين صحابتيو أفرت صدع ذو كرسي oo ma aragtay rasul wasaaraha iyo gudiga fiid oo xamar fadhiyaan oo ila hareen in la fasaxo kaliya iyo xaaladda baydhabo leen fiidii wana wal aad saalon way hadii ay ma aragtay sheegaday arintaas la fasaxo de isku easy nagadaas ma aragtay sheegaday howli doorashadii hore liin socday way wal aad ma santay doorashada hore loo soconayo wa ma santay thank you de su'aaliga waqti badan imin siinaa ta haafida walaalkii maxaa warkii ma ku cajibin waaye may may walaal waa ku siiyay waqti aan ku siiyay waa hadashay waa ku dhageysanay su'aal aan qabaan uma laha ra'yigaaga soo dhiibanayso waa ku maadsantahay ra'yigaaga aad aan maadsantahay walaal guuleyso waxaa dawadayaal qorqor waxa la yiri saaxiib waxa uu leeyahay cabdiciis lafta gareen ayuu saaxiib leeyahay sidaa awgeed waxaa suurtagal ah in ay labadan isfahmaan oo arintan arintu ay maaragtay halkan ilaahay ka furdaamiyo oo wax wanaag ay kasoo baxaan waa suurtagal waay mar walba soomaalida xumaan iyo balaayo ayaan la rajaynin in khayr la rajeeya ayaa ka wanaagsan ilaahayna tawfiiquna waafajin doonaa dalkeennuna horey u socdaanu doonaynaa madaxdu ay is afgartaan bashbash iyo barwaaq ay kusoo dhamaato horaa loo soconaya mandad layn kaloo ku cigaalo asalaamu calaykum calaykum salaam wa kuma صاحب وحبك يا أم بغلو دوحة يربو ما نايست صعب أقوبك إيوه أيوه أوكي والله صحيح كسعو هدوكم بغلا هدوكم بغلا وعندك وي كسعو يو مار تلقي سياشي أيوه كسراوي وانا ما أصنت هاي المراج كان مهم كو بلك يوضط كو مهم كو حتى كسعو هذا الحفل يا قرقار يو براش كان وقتها نوعين تاع، يوم براش هذا في عن أو ونعكسان إنه صعد ويجو، نيجو هناك نلا موجيو، ترى كيانو هذا على حتى ونعكسان إنه قرحنا بمرية، وما نحنا راس استجيد يو، إدي بعضهم ب، مرق حاقة ما، إن أريد إن البواديو، إن ونعكنا كره جينا كره واحد لام، وقتي كره جورة وحلو جرا، أي ما هذا كسر ريسا إكلا تاجته، هذا وما سنت أولك إنت معك قدر لايك. marka waxa soo jeedinaya dadka aan ku duceyno in ma aragtay raqaba lagu jiraa ee ma xareys faafan
قرارا لو ده اللي بعنا كونفورت البيت الكحنا غدير عين لصفحه طوشان صار سؤال جودهان واسك حواشة هاي واحد جونه وكجار احنا ارتمجت ونقدر نستكشف لو ده عارك كده هذا ما ستقولك thank you أكيد صاحب هذا وما سنتي داودير ولي واحد داودير سام بريد سومالى تي في وحن قبل قادني همين والبهرجيلا إلى ذي نحن برنامج شديد سو جذب لنا كانوا قاس أيو كم ذي هاي عوا الموضوع أكثر بس نفهم هذه السؤال ما كسو جذب لي حتى نقر قار أي إنه مرتي ونها يعد عيس لفت قرن ما قال هذا بينا بجناي بنجونا كلين هدينا بينا بجناي هري واركنين سولو هذا عوا هلا واقوم على سولو واقوما هلا السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله واقوما عاد عافية داد ماكو سلام يا ما شاء الله برنامج كان لا أتمنى ولسه عندي وما أنت هاي شلون ولا حكي جوك تام مقعاسة وح مقعد عبد العزيز وح خلاص والله يا مقعد هركيس أنا أدقي برشة الصومالية ده هركيس جوك تشرف من بكرة تعسير الأمر الله بعد تبع تري دبك أول اللي قرب كنا نتاجنا هي اللي هو والله يدم عزيز كسعة الله يعيشك إن شاء الله كل تاريخي كدي بسوا بقشة أو بقول كتجي مقعد Baydhabo. Kulli yadoo waxaan markan adigu wada arinka eegto waa kulli waa arag xulufaa sidaan u aragno ee siyaasadda markaa u fiirsato. Waa isku dhinac ahaa. Way. Maadaama isku dhinac yihiin kulli waxay u socdaan oo dhawaa sidee u xagal daacin lahaayeen dhinacan kale gruubkan kale ka soo horjeeda markaa taas u maleen ma yeen wax soo kordhinaysa wax siyaad keenaysan baan u arkaa. Maxaad ugu maleenaysaa inay xagal daacinayaan niman waaweyn oo Soomaaliyeed oo dafariistay dalku halis uu ku sugan yahay qorqor inuu isticmaalo aan saameyntiisa gogol horo fara badan buu soo dhigay reer galmudug baasho soo wan qaleen inuu saaxiibki la hadlo meel dhexal isugu yimaado dib loogu soo noqdo Muqdisho la heshiiyo dhinacaas kama aragtay miya dhinaca wanaaga dhinacaas waan ka arkaa laakiin se markaad u fiirsato waxa ka wanaagsaneed inuu dasi kale u dhigo meesha aanu tagin waa maashi oo tago waxay loo siyaarkayaan garab kala deetantaas waxay siyaad keenaysa xaaladda laakiin si waxaad si professional ka duwan sida inuu yelo isagoo meeshiisa jooga oo ariga ka tala bixiyo ay qolada lagu soo dhawaadaan ayay sheekadu ku wanaagsanay laakiin maadaama waxa si dadka isxulfaysi kala meeshii ka sii bilaabmaya waxaasi waxay siyaad keenaysa arrinta aadna darku maad culiya guuleysa Allah ku xifdiyo aad ma tan taas salaam aleykum aleykum salaam xarabkaatu dawdeel waxa jira aan taleefan bank account dabshiil ah oo shacabka reer Hargeysa ee dhibaatooyinka soo gaartay lagu garab istaagayo markay dhibaato dhacday kuliga waxaanu nahay meesha dhibaatooyinka ka dhacday waanu qoladeeda nahay qabiilkeena nahay qoyskeena nahay ulya diirkee banaay Hargeysa dhibaatooyinka iska dhacday anagoo dhan reer Hargeysa nahay haday gaalkacay ka dhacdo reer gaalkacay nahay haday baydhabo ka dhacdo reer gaalkacay nahay ulya diirkee banaa loo jeedaa si kala dadii faanteen assalaam alaykum assalaam wa barakaatuh assalaam alaykum عليكم السلام وكسولو وين راه عاكس جوكتا عبد حفيد وكسول انا والله ومعهد عبد الله محمد وجوغو ود التجر ملك عاد بان معهد كسولو وين يا صاحب قرقر ارنت انا كو غوليستو او دلكو هوراي وسوقدو او اودار نبدون او نوقدو هوراي بو غوغل فر بدلو دغاي ملغي ابا تنو اي لافتيغانا كاميرا دالي وين والله هورتا اني ارغتيد مركان كديبتو وا لغا يابا سبتو حد حالته وي عاكيرنت هي ان شلنا وان اركيناي waati lawyer ee gudigi oo doorashooyinka oo shir la qaatay isla sala laftiisa jiray ku taala marka waxa laga yaabaa waxaan arkay mahadsanaadiyo assemblyshii iyo mataqaana iyo oo waliba mataqaana oo wafdi kamida marka la yiraahdo qorqor marka qorqorna waa inaba doono marka waxa laga yaabaa in arintu soo dhawaato oo si hoos loo wada hadlo isla sala laftiisa waxa laga yaabaa in hadda kuraasta lagu dhigan yahay in maadaama hoos la iska arana shoo hay baasho waxa kor waxa ma taqaan kor loo sheego wax hoos la iska sheego ay badayeen waxa laga yaabaa in arinta si hoos loo dhameeyo waase aniga ila tahay een waa meesha waxaad ka arki kartaa mahadsalaad iyo sambaloshi iyo waa grupka macnaha mucaaradka iyo dhanka raisul wasaaraha dadka u janjeero way maanta ayaga u tigeen qorqor oo xagga ugu tigeen roos amreeb laakiin mucaarad go'lo baahay Soomaa waa loo baahan yahay mucaaradka laakiin xilligaano kale tood waxa loo baahnaay maahino inay iyaga de laftooda iyagu ay ka qayb qaataan oo ay sabahasho ma taqaana markay ay arkeen inay kulaato maadaama wadanka iyagu ay wada leeyihiin waxay doonayaan iyagu ay tahay kursiga madaxweynenimada ay u tartamayaan laakiin wadanka yani waxa loo baahan yahay maahino marka xilligaano kale tood waxa xilliga loo baahan yahay in dhinac la iska dhigo waxa kala arkay
taariikh dunaan ah adiyad sidoo wadanka hore wadanka hore soo ugu socolahayna laga shaqeeyo waayo haddii xaaladu way u jeedaa meel heerkii maro hayso adiyad warkaagu iimaan iyo duxu leeyahay saaxiib waa kuumaad cilmi Allah ku xiseeyo maasantahay saaxiibyaal mucaaradkii muhaafadka waa inay dalka ka wada shaqeeyaan iyo danta guud baa leeyahay mucaaradku waa dawladdu saxa loo baahan yahay la shareysan dawladduna waa inay iyaduna dhawlaha qabsataa wi dawlad aan mucaarad lahayn waa guri aan min yara lahayn dawladdii hore dumi maysan kabla waa dadinina khad galo ku ciyaar ugu dumi halo halo assalamu alaykum wa alaykum assalaam rahmatullah qor ma camera dhar kara arinta saaxib ya qor waa nin maxaan ku dhahayay ee ku intay soomaalnimada jacal wadankii inuu mid noqdo way at the same time haddana maxaan ku dhahayay wanaaga wadankana mar walba ka shaqeeyo gool buu fara badan u fadhiisteen maxaan ku dhahayay gool badan ka keenay waan rajaynayaa inuu wax fiican ka keeno inkastoo maxaan ku dhahayay roble iyo maxaan ku dhahayay tiimkiisa ay mar walbaba xagal daacin aad weyn ay ku hayaan wadanka soomaali maxaad cadayro haysaa anagu ma hayna cadayntaas wallahi dee waxaan cadaynta aan u hayna waxa weeye mar walba arina khilaaf walba oo sababo waxa uu xagga wuxuu ka imanayaa maxaan ku dhahayay xukuumadda waana waxyaalo maxaan ku dhahay dhibaato ku ah doorashada socota ee sida u dhaqsaa badan la rabo in maxaan ku dhahay lagu gabagabeeyo waaye aadan kugumaad cunna walaal waa ra'yigaaga weyn oo kusoo dhaweynaa mar kale guulayso amin wacan waa hagaag lain kaleo ku xigaa u gudubna haddii ilaa ilaada halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu gabagabadii buraanadkii waanu ku jirnaa saaxiib magaca xageysa dunida ka joogta cabdixaafido saaxiib waa cabdicarab oo shooga jijiga aad baan kuusoo dhaweynaa saaxiib madaxaana furan baa layidhi galmudug baan joognaa iyo koonfur galbeed si fiican waan la socdaa barnaamijka su-aashu haddana qaldanayn waxay ahayd madaxweyne qoorqoor iyo waqtiga hogaaminaya koonfur galbeed ee baydhabo ka degay xal ma ka keeni karaan oo soomaalidu wadahadal waxeeda ma ku dhamaysan kartaa haddaan barnaamijka hore u galo haabaan aaminsanahay sababtoo ah qoorqoor madaxweyne qoorqoor waa nin nabadoona inta badanna soomaalidu say uga baratay arrimahan markay dhacaan gaar ahaan doorashooyinkan meel fiican buu ka gaaray cabdicasiis waa nin saaxiib ay yihiin inta badan isku mabda ahaayeen sida aan ognahay aad bay isugu fikrada waayeen labadoodu inta badan laga bilaabo dhuusamareeb ilaa iyo habraacyadii doorashada friction ooma dhexaynin isaga iyo cali guudlaawe iyo cabdicasiis koonfur galbeed hiir shabeelle iyo galmudug marka meesha maamul goboleedyada kalena ay inta badan doorashada ayagaa lugtahaya la dhihi jiray jubbaland iyo xaalu jeedaa buland exactly waa sida hadalka loo dhigay sidaa darteed dhanka kale waa nin ra-iisul wasaaraha ku hayba marki la fiiriya dee sheekadu hadda say u taalay 4.5-ka soomaalidu ay ku dhaqmayso iyo doorashadan dadban isaga iyo inta badan nimanka la socdaba ra-iisul wasaaruhu waa nin ree galmuduga wuxuu kaloo uga keeni karaa yani sheekadu cadaadiska kaga imaan kara beesha caalamka ee ummadda soomaaliyeed haddii uu arrintan ra-iisul wasaaruhu uu flexibility ka muujin waayo eeda hadda isagaa qaadanaya waayo aad ba umaadsantahay waqti badan baan ku siiya allaha ku xiseeyo oon jigjiga aad ba umaadsantahay daawadayaal badankiinu inta soo wacsantay oo dhan waxaad leeyihiin qoorqoor waa idinku soo hadalka u dhigteena qoorqoor waa nabadoon gogolo horo fara badan usoo dhigoodogeedeen dhuusamareeb wixii ka dhacay ree galmudug isku soo baxeen mid xoolo keena mid gogol keena mid dadka soo dhaweeya soomaalinima halkaas ka dhacday dhuusamareeb wixii ka dhacay waad ogeedeen inkastoo aan miro fara badan kasoo bixinin laakiin ree galmudug kaalin libaax bay ka qaateen wadahadalladaas iyo gogol dhigitaankaas intaa kadib daawadayaal waxaa muuqata inaad leedihiin qoorqoor waa nabadoon weeyaan laakiin il gaara ayaanu ku haynaa waxa meeshan kasoo baxa haddii ilaahay yihahda khadka taleefonka u gudbina kanaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii aad la yihahda hallo asalaamu calaykum calaykum salaam waa kuma ninkaasu
abtaawq saaray waa nin leeyahay mul jaba garow waa kaas oo hadlaya maxaa lagu yiraahdaa ona barnaamijka waa ku xilmahay magacaaga maxaa ku sheegtay magacayga waa mulid jaba mulid mulid ku soo mandad ku soo walaal wada aragtida ka dhiibto barnaamijkan hadda soo cusboonaaday oo ah khilaafkii koonfur galbeed ee xildhibaanadii diiday inay yimaadaan xamar oo qaataan shahaadooyinkii kolley sida uu sheegayba ninkii ayaa qoorqoor waxa leeyahay nafta gareen bacad in ay maaragtay shirkiyaantooda qabteen ay leeyihiin kuraasta lagu dhegan yahay ayaa kula soo waa si guud marka loo eego gadoodka halkaas uu ka yimaaday qoorqoorna markii ay waxa weeye soo saareen qoraalkaas waxaa way taageereen oo inay ku saxsan yihiin oo kale uma malaynayo marka si guud haddii loo fiiriyo in uu waxna jiitaayo badan ka keenayo qoorqoor sababta maxaa weeye waaba uu taakiidiyo marka hore qoraalka maamulka keliya uu taakiidiyo u ahaa iyagiyo hirshabeelle marka waxaanu filayaa in ay gruubkaasu hawshaasu inay sii cakirnaato maahane aysan xal fiican ka keenayn ilaa dee kolley shuruuda unbaa ku xiran shuruudahaas haddii ay xagga ra-iisul wasaaraha iyo gruubkan kale aan xaggooda wax ka fududaan u maleynaya xaggaas in wax badan ka hirgelayaana waaya walaal aada u maadsan tahay mawliid jaamac oo jooga garow waa ku maadsan tahay walaal boqolkiiba boqol daawadayaal intaas ayaanu caawo waqti u haynaa waa idinkaga mahad celinayaa si xagar la-aana walaaltinimo le sharaf leh oday soomaaliyeed baan ahay waqtigiina qaaliga aana siiseen telefoonadaas soo dirteen ra'yigiina kala duwan inkastoo badankiisu u badnaa inuu qoorqoor yahay nabadoon ayna suurtagal tahay in nabad laga keena meesha dadka qaarkood ay lahaayeen suurtagal maahan oo muuridi ugu dambeeyey waa mahadsantihiin xameyn dambe iyo halkan ayaa noo ballana barnaamijkii faaqidaadda ee dagaalkii ruushka iyo ukrain oo cirka isku shareeray youtube channelka ayuu ku jira hadda ayaanu soo gelinay burit somali tv xukunta oo ka warqaba intaanu kaloo kale ku kulmi doono waa mahadsantihiin soomaali udiida ceeb naftiina ka dhowracay nabadgelyo.